in aad maanse ka tirisay in hooyada soomaaliyeed oo aad aan wada jecelnahay oo hooyooyinka soomaaliyeed maanta ay yihiin kuwa waqtiga badan geliyey maanta juhdiga in waqtiga la soo gaaro runtii macnii markii loo eego xaaladii lasoo maray bal hooyo maxaad ka tirisay hooyo wax la qiyaasi karo oo khaliif wax kusoo afar erey oo khaliif isku beegay qiimaha hooyo leedahay ma turjumi karaan halabuuro iyo abaano waaweyn oo soomaaliyeed baa ku muujiyey dareenka hooyada ay leedahay iyo kaalinta ay bulshada uga jirto. Hooyadu waa lama huraan baan garanaynaa, hooyo la-aantaa baan garanaynaa, Carees Ciise iyo Hadraawi raggii la midka ahaa. Laakiin haddana jacaylka hooyadu maaha wax laga qaangaadho oo laga maaragtay ama guuro ama gabooba, waxa nagu lamaan oo sida harkii inoo daba socda lagama weynaado. Marka maansada yar oo hooyo dul badan, dulbadnaantu waxa weeyaan dee hooyadu wax badan oo qofka bini'aadamka ahaya kale aan u dulqaadan karin ayay u dulqaadataa. Runtii dad badan baana maansada niga codsaday inaan mar labaad usoo duubo. Qaybta hore waxaan kaga hadlayaa waxqabadka hooyada Soomaaliyeed, qaybta labaadna waxa ay maaragtay ka hadlaysaa sida aan hooyaday anigu u tabay Ilaahay jannadiisii naxariistiisa ka waraabiye. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala hooyooyinka Soomaaliyeed ha u naxariisto, awlaadda ifka kaga tegiyna Ilaahay ha ka dhigo awlaad saalixiin oo u duceeya Ilaahayna jannada ha ku kulansiiyo. Inta ay hooyooyinkood nool yihiin hooyooyinkood maanta haystana waxaan ka baryayaa, ka codsanayaa, ku dhiirigelinayaa waxa weeye inay waqti hooyada siiyaan, ka ducaystaan oo gacan qabtaan, ma garanaysa. Marka maasan hooyoy dul badan ayaa la yidhaahdaa, waxay tiri hooyoy dul badan, hooyoy dul badan, dabaylaha maxaad dadab laga galiyo dhistay hooy dugsoon, dusha sare maxaad ka dadaacirkoo daryaaliya maxaad ku dahaa dhayraar, doc kastaba maxaad daroof kaga xidhaa, dabadeed maxaad udub darafka sare ka dilaacsan ganaf dhig la doonataa, maxaad moostay daad owdaa dalool, maxaad diirtay madag u maag daabushoo dabadeedna aad ka samaysay dirin. Hooyoy dul badan, gabadhtaa hiriyo maxaad dihatay hanad diiwaanka galay, doqonkiiyo maxaad dambaskamakacaha gelisaa dadaal, dabadeedna uu dooroona iyo berri dirac noqdaa. Hooyoy dul badan, hooyoy dul badan, mar adoo da'aa dabka ugu jirtaa dan yar iyo caruur. Hooyoy dul badan, muxuu bacad ku dilay dambiil suuq adoo la fadhiya dariiq oo uba dayacan u daydayaya quud. Hooyoy dul badan, hooyoy dul badan, dirmo iyo inay dhabtu diirimaa dugsi tahay gabaad, mid ducdaada weli dugsanaya show ma dareemaye maxaan kuu darsaday. Dib muxuu qalbigu xusuustaa wadaa duugoobi karin. Hooyoy dul badan, hooyoy dul badan, duca kororsigii dufan maris cagaha duugduugistii daashaya markaad iska daalahayd damqashiga inay dubnax kaa ahayd kama taagna dood. Aday dhibta kuu diidaysa. Dib hadduu waqtigu u dawaafayo doraad maanta tahay fursad dahab iyo shalay daayacan dib u sixi lahaa. Hooyoy dul badan, hooyo ducashadii, dambarigu habkii, dulku qaadistii, daadahababintii, naftadaal hurkii, waxaad doonaysoo kuu haysadani hooyoy dartay isku diididii darajiyo wanaag ila doonistii, inay tahay dab kulul ii daran cuntadu dibna kuhubsadkii. Waa diin wax guda dunidaba dhexool. Hooyoy dul badan, hooyoy ducada kama daalayay dambidhaaf allaan kuusoo dalbaa durdurrada jannada allah ayuu degtaa bay tiri. Waa afartaa ereye gaaban. Ilaahay waxaa ka baryaya hooyooyinka Soomaaliyeed mar kale inuu sharfo, khayr siiyo, awlaadoodana Ilaahay ka dhigo kuwa baariina.